maalmo kadib howlgalladii oo sidii isaga sii socda, waxaa maalintii dambe aanu meesha layo kaamlii baan isugu nimi. ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, walaal saaxiib wuu dhaafay, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, waa haddii walaala jiraan walaalaanu ahayn. waxa weeye mar kasta waanu isugu iman jirnay, waa wada tashan jirnay, duruuf kasta oo jirtaanu wada qabi jirnay, howlgalladanu qaarkood isu raaci jirnay. waxaanu markaa isweydiino ka wada sheegaysanay xaaladan adag ee aanu markaa galay iyo sidii looga gudbi lahaa ee aanay saameyn noogu yeelateen. waxaanu isla qaadanay aniga iyo Maxamed Xaaji Muuse habeenkii meel layo tuulalaya karooskaanu habeenkii ku qayilo habeenkii o dhan baan soo jeedno. waxaanu isla qaadanay inaanu qabanno shir weyne loo qabto ciidankii xoreynta ee ururkii SNM qaybtii dabxigeenka oo ahayd ciidamadii jiidda hore oon siyaasiyiintu ku jirin degane oo shirkaas uu dhammaanba ka madax banaanaado wax siyaasada arrintii baanu isla qaadanay. subaxnimadii saldhigeegii baanu nimo taliyihii guutadii Sayid Cali Maxamed Cawal Buxushe oo haddeer Banool ayaanu arrintii ula nimi. si wacan buu noo soo dhoweeyey, waa nagu sidiqay, gooher buu ku socda hawshaa. dabeedna waanu baxnay, waxaanu tagnay saldhigyadii ciidankii xoreynta ururkii SNM. saldhig walba waanu tagnay, xaaladeedii baanu uga warannaa. dabeedna ergooyin baanu ka soo qaadnay, shir baa la galay, shirkiibaa go'aamo ka soo baxeen. go'aamadii shirkaa ka soo baxay waa kuwan halkan iminka warqad halka ku jirtabay ku qoran yihiin. isla markaa markii go'aamadaa aanu soo saarnay, waxaanu u tagnay oo la kulannay taliyihii ciidankii aagga waqooyi oo ahaa Ibraahim Cabdillaahi Xuseen. qorshihii baanu u soo bandhignay, qoraalladii iyo go'aamadii shirkaa ka soo baxay baanu u dhiibno oo u akhriyey. aad iyo aad buu u soo dhoweeyey, aadna wuu uga mafsuuday. isla markaa wuxuu qoray warqadda ku taariikhaysan 10-kii bishii 10-aad 1986, wuxuu ku amrayaa dhammaanba saldhigyadii ciidankii xoreynta ee ururkii SNM ee aagga waqooyi ee uu markaa taliyaha u ahaa in go'aamada ka soo baxay shirka ay wadaan ay ka soo baxay go'aamada ka soo baxay shirweynaha mujaahidiinta ciidankii xoreynta oo markaa laga sameeyey. qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo koox layo xidhiidhka mujaahidiinta oo 17-kanina halkaa ku qoran ahaa iyo in taliyayaashii ciidamada ee saldhigyada joogay wuxuu ku amrayaa amar ku siiyey in go'aamada shirkaa ka soo baxay iyo hawsha aanu wadno nalagu taageero, aan cidi ka hor iman, si buuxdana gacanna loogu siiyo go'aamadana sidooda loo qaato. kooxdaa waxaa guddoomiye u ahaa xidhiidhka mujaahidiinta Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi, aniguna guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. waxaa ka mid ahaa mujaahidiinta Cabdi Qodax Geedi, Aadan Maxamed Jaamac, Abubakar Xuseen Ibraahim, Axmed Cabdillaahi Cabdille, Cabdi Maxamuud Fayr, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, ninkaas ceerigaabu ku dhintay, Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi, Yaasiin Maxamuud Faarax Buryare, Umar Maxamuud Maxamed, Maxamed Faarax Mooge, Faarax Siciid Sugulle oo aniga ah, Saleebaan Cismaan Shide, Maxamed Cabdi Maxamed, Aadan Maxamed Abokor, Cismaan Xirsi Guuleed, Cabdillaahi Maxamed Xayd Deeq, Cismaan Faarax Bedel Xasan Cilmi. 17-kii mujaahid kuwaasay ahaayeen. dhammaanba saldhigyadii baanu wada marnay, mid walba barnaamijkii baanu gaarsiinay. dhammaan ciidankii xoreyntii aanu marnay ee saldhigyada ku sugnaa si buuxda oo niyad samaya ayay noo soo dhoweeyeen, go'aamadii u qaateen, ugu diyaar garoobeen halgan adag oo la galo oo la dardargeliyo